markii meelo kale loo loo dhaq raaciyay ama meelo kale ay u baqdeen baabax bay noqdeen waa gartay wax ka nool iga oo wax yar waa gartay qaarkoodna wuu dhammaadayba waa gartay hadday loo tahay hadday geel tahay hadday arhi tahayba waa gartay dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan oo noocaasa dalka naga soo gaaray waa gartay markay sidaa tahay waa gartay dad iyo duuyaba anagu meesha waa ku dhammaanay waa gartay ka barakacnay waan ka barakacnay waan ku dhammaaday duuyana way ku dhammaatay dadkiina wuu ku dhammaaday aad baa maadsantahay haa waana laga barakacay waxaa loo barakacay gobolka dowlood waa gartay waxaa loo barakacay dowlo waan gartay waxaa loo barakacay qabdi dahar waa gartay waxaa loo barakacay bajaas iyo mareexaan iyo cabadwaad waa gartay waxaan u barakacnay guriga la yidhaaho masha iyo laba baar iyo hawiye sax meel kastaa dadka nagu u barakacay sax wey dadka nagi meeshu tagay buu ku dhammaaday waa gartay annaga warkanagu waa sidaas asalaamu calaykum waraxmatulah waa maadsantahay kambanigan shidaalka mataqaana ka shaqaynayay wax caawimaada ama mataqaana dibudejin ah ama hanti ah ama dawo ah makaasheen may wax naga soo gaaray ma jiraan wax naga soo gaaray kambanigan shidaalka shaqada intu hayay wax naga soo gaaray ma jiraan soo maaha degmadan aan joogno waa qorsooni dadka ku nool meeqa lagu qiyaasi karaa ilaa waxaa lagu qiyaasi karaa dee dadkan waa maqashaan waa adeerkay wuxuu ka mid yahay cubaasha iyo waxgaradka deegaanka qorsooni wuxuu ii sheegay warbixin iga siiyey nawaaxiga qorsooni dhibka ka soo gaaray shaqada intay socotay annaga waxaan u taaganahay dadkayaga waxaan u xaqiijinaynaa dadkayaga dhibka gaaray cidna duulaan kuma nihin cidna ma dhibaataynayno